waxaa ka wax laga qabtay arrintii nabadaynta ee deegaanka in lala xaajoodo wiilashii maaratay iyo maaragtay jabhadii innaga naga soo dhexbaxday dulmigii jiray uun iyaduna bannaanka ugu baxday u dagaalamaysay oo xitaa haddii aan kale afkaar duwannahay aynan ahayn inaynu istiilo. Waxyaabaha ugu foosha xun ee deegaankeena ka dhacay waxaa ka mid ahaa in iyadoo boqolaal kun oo ciidan a dowladda haysataa ay isku hubayso dad walaala wiil iyo walaalkii oo la yidhaahdo muxuu ahay qodaxda qodaxdiisa lagu saaraaye dadka soomaalida ah ee meesha jooga ama dadkii dagaalamaya ama jabhaddii o n lf dadkii la dhalatoon waxaa lagu hubeeyo iyagu haystilaan wixii dhammaan iyaga dhexdooda ha noqda in la yidhaaho oo maaragtay la qoomiyadeeyo maxaa dowladnimadii oo la yidhaha iyagu haystilaan oo laysku keen daawado oo halka halka la ysku eryanaya liyu booliiskii oo nalaft meelahan isku laynayaan laba walaala laba adeera ilma adeerihii laba ilmaabtii markay isdilayaan dadkii isugu dhiibaaye meelahan iyaguna gabdhaheenna ku fuulayaan oo ay lacagtii ka dargeeyaan oo shidaalkii goobayaan oo shaqaalayntii qaadanayaan arrin fool xumaa oo innaga dadnimo xuma inagu ko aweeyaan waxaan kale hoos la sheegay iyo qabiil qabiil iyo waxaan waa wax soo ka weeyaan laakiin shacab ahaan waa wax maaragtay aan ku ceebaysannahay waa waxaan ku ceebaysannahay dadaan naga karti badnayn naga maskax badnayn inna ma garanaysaa inaga xadaarad badnayn inay wiilasheenna qori isugu dhiibaan oo ay nagu dul noolaadaan oo ay mashaariic ka samaystaan oo dhiiggeennii iyaga ay maaragtay guryo dubay iyo maraykani kaga gataan oo gabdhahoodii gaajaysnaa kaga saaraan gaajada oo maanta dabaqad kale ay ku noqdaan innagiina halka aan fadhino qorigii aan isu haysay isu dilaa dadnimo xumo innaga inaga timid weeye oo runtii inaan ka yaxyaxno ah weeye gaar ahaan culimaauddiinka meesha jooga iyo aqoon-yahankeenna iyo odayaasheedna arrintaa way ku fashilmeen wayna ka gaabiyeen haba yaraatay waxay ka qabteen nima jirta awalba deegaankani dadka jooga waxaa difaaci jiray odayaashiisan bahaya iyagoon waxba baran iyagoo gaajaysan iyagoon lacag haysan ayaa inta odayaasheedno aad saba tagaan odhan jireen dadkanaga waxaa ma yeelayno oo la xidi jiray oo toban sana xidhnaan jireen soo bixi jireen laakiin dadkoodaa babaadi jiray waxba ma dhaceen haddii odayaashiina meesha jooga waa nala qasbayey kanaa nagu sameeyey waxay doonaa yidhahdaan cudurdaar ma noqonayso taariikhda marka la eego inay yidhaahdaan intay shiraan isuurursadaan wiilashan laysku hubaynaya ma ogolin ciidan buu waddanku leeyahay haddii waanku la dagaalami ciidanka qaranka ee dhisani hala dagaalami miisaaniyadda qaata wiil aan waxba haysan oo miskiin inta qori loo dhibo orado adeerkaa soo dil walaalkaa soo dil in la yidhaah waa khalad hadday yidhaahdaan waxba ma dhicin haba yaraatee waxba ma dhicin aniguna waxaan aaminsanahay inayna cabsi ayna u geyn arrintaa anu waxaan aaminsanahay in lacag iyo dhaqaale dadka soo dhex galay oo hadda ka hor aan jiri jirin ay keentay in akhlaaqdii isbeddesho oo capitalist mentality maskax hantigoosi ay dadka soo dhex gashay awal hore dadkii hore dad ladan buu ahaa oo nin waliba briiska un cuno oo dabaqada aan kala lahayn markay dabaqaduu kala abuurmaan ee qofna dabaqya dhisto qofna gaajaysan yahay tartan dhaqaalaha imanaya tartankaa dhaqaale oo odayaashii dhex boodeen inay sabab u tahay baan qabaa sababta ugu muhiimsan ee keentay in damiirkii la iloobo oo dadkoodii gabdhahoodii la kufsanayo gabdhahoodii adduunka meel ay ka dhacdaa ma jirto nin raalli ka ah gabdhahooda oo la kufsanayo oo la dilayo oo la dharbaaxayo meel ay adduunka ka dhacdaa ma jirto gaal iyo muslimtoona waxa weeye innaguna waxaynu ogolaana arrintaa inaynu ogolaano keliya maaha inaynu weliba raalli ka ahaano oo sidii wax cuqubo ilaahay nagu dhacdo aan ka dhigno oo innaga cuqubada aan isku ridnay aynu ilaahay u aanayno meel kale u tuurno laftigeedu waxay weeye taariikhaha madmadow ayna soo maray in laga baxo u baahan aqoon-yahankaa la mid a intii carartay meelaha u carartay mooye intii kale halkan joogtay laftigeedu inna way xidhnayd oo iyaduna dhibaata ku dhacday oo lama odhanayo bulshada oo dhan xumaantay taageertay waayo intii xidhnayd intii cararaysay intii la dilayay iyo intii jabhadinaysaba bulshada kasoo dhexbaday wayna ku ammaananayin arrintaa laakiin odayaashu kaalintoodii way ku fashilmeen maantana waxaan rajaynaynaa in ilaahay qalbiga u soo celiyo in khaladkii dhacay ay maaragtay dib uga qoomoodaan inay ummaddan hagaan oo hoggaan u noqdaan culimaauddiinkii iyo odayaashii shacabkan inaan mar dambe hagardaame lagu samayn inaan la dilin inaan la dhibaatayn haddayna u istaagin xukuumad keliya iyo nin meel soo fadhiisto madaxweyne aan ahay yidhi ma badbaadin karo taa inaad ogaataan baa la rabaa.